waa tahay daawadayaal dabka ayaa hadda waxa u muuqdaa in uu ka soo darayo kadib markii uu muddo gamaarsanaa ama uu dabku damsanaa balse hadda waxaad moodaa dabku inuu si dib mar kale u soo xoogaysanayo isagoo oo markii hore dabku uu ka soo yaraaday dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa uu ka soo yaraaday balse hadda waxa uu u fidayaa dhinaca New Hargeysa ama dhinaca bari ayuu dabku hadda u fidayaa iyo waliba isagoo sidoo kale toos u fidaya dabku xaaladdu hadda waxay u muuqataa in ay gargaarkii ugu dambeeyay ama gurmadkii ugu xoogganaa uu socdo iyadoo oo shacab iyo dawladda hoose iyo guud ahaan dawladda oo dhan ay dadaalkii ugu xoogganaa ku bixinayaan sidii dabkaasi ay u damin lahaayeen balse waxaad moodaa inuu dabku yahay mid aad uga xoog batay awoodda dawladda iyo waliba tan shacabka oo isugu tagtay dabka ayaad moodaa inuu hadda uu ka soo darayo iyadoo oo aan u malaynayna inuu ka kacday ama uu saameeyay oo uu gaadhay dabku goobo shidaalka lagu kaydiyo taas oo sababi karta inuu dabka oo sii gamaarayay uu mar kale dib u sii qarxo isla markaana uu ka sii darto xaaladda dabku guud ahaan shacabka Soomaaliland gaar ahaan kuwa magaalada Hargeysa ayaa waxay dadaalkii ugu xoogganaa caawa ay ku bixinayaan sidii ay u damin lahaayeen dabkaasi oo saameeyay guud ahaan suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa kaas oo ay ahaa xudunta ganacsiga Soomaaliland ee magaalada Hargeysa gurmadka sidoo kale waxa ka qayb qaadanaya iyo dabdamiska booyadaha ka qayb qaadanaya waxa ka mid ah kuwii madaarka weyn ee magaalada Hargeysa kuwaas oo gurmadka aan loo kala hadhin sidoo kale degmooyinka guud ahaan kala duwan ee magaalada Hargeysa degmooyinka kala duwan ayay waxa ka soo baxay dabdamisadii iyo sidoo kale guud ahaanba wax kasta oo booyadihii biyaha qaadi jiray ee magaalada Hargeysa u dhaamin jiray ayaa iyaguna kamid ah kuwa ka qayb qaadanaya dabkan inay damiyaan iyadoo aan loo kala hadhin dabkan weyn ee caawa ka kacay magaalada Hargeysa gaar ahaan suuqa waaheen ee ah xudunta ganacsiga magaalada Hargeysa kaas oo ah mid aad u adag in ay u gudbaan dadka gargaarka gaarsiinaya iyo guud ahaanba dabdamisku iyadoo oo ay xaaladdu adag tahay isla markaana aan dabka oo aad u fidaya isla markaana holaciisa aan meel fog ka soo gaaraya ay adkaan karto in dadka shacabka iyo waliba booyadaha gargaarka caadiga ah ee shacabku ay gaarsiiyaan biyaha isla markaana ay halkaasi ka soo gaarsiiyaan dabka ay ka damiyaan balse dadka gaashaaman ama xidhan dharka loogu talagalay in ay dabdamisku ka qayb qaato ee dreeska xidhan ayaa ah kuwa ugu sahlan ee u dhawaan kara dabkaasi iyagoo oo aad ay u yar tahay in ay dadku ay wada helaan agabka lagaga gaashaanta dabka isla markaana loogu dhawaado goobta dabkaasi uu ka soo kacayo taasi waxay sahlaysaa inuu dabku marba marka ka dambaysa uu sii xoogaysto isla markaana uu sii kaco iyadoo oo ay xaaladdu aad u adag tahay caawo inta badan magaalada Hargeysa guud ahaan kuma ay hadhin dadka shacabka ahaa waxa ayna noqdeen kuwo u heegan ah inay gargaar gaarsiiyaan oo ay dabkaasi damiyaan balse awoodooda ayaa ka yaraatay iyagoo oo inta ugu badan ay biyaha meel kasto ay ka soo qaadi karayaan ay ka soo qaadayaan isla markaana ay dabkaasi ay doonayaan in ay damiyaan dabku waxa uu muuqdaa mid hadda u soconaya xagga hortiisa oo tooska u soconaya balse ka soo yaraaday dhinacyada hareeraha ka soo yaraaday balse dabku waa mid hadda toos u soconaya oo dhinaca hore u sii socda xaaladda uu dabkani ku soo beegmay magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay xaaladii ugu adkayd iyadoo aynu wada ognahay in shacabka guud ahaan dadka Soomaalida ah ay saamaysay abaar xoog leh gaar ahaan Soomaaliland
gaar ahaanna magaalada hargeysa ay ka mid tahay meelihii uu abaartu sida xooggan u samaysay iyadoo ay dad badan oo dan yari ay ku soo qaxeen magaalada hargeysa islamarkaana ay suuqani soo gabaadsadeen islamarkaana ay ka doonayeen in ay ka adeegtaan maalintii ugu horreysay oo bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalinta berri ah iyo maantaba bilatay taas ayaa waxay sababtay in ay suuqani uu ku soo beegmay xilli aad u adag in ay kaco dabkani dabku sidoo kale waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu sixir bararkii ugu xoogganaa uu ka jira Hargeysa iyo guud ahaanba dalka isla markaana ay dadku la daaladhacayeen abaartii iyo waliba sixir bararkii xoogganaa ee saameeyay suuqa sidoo kale shidaalka ayaa wuxuu noqday kan ugu qaalisan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Soomaaliland markii uu sixirka shidaalku cilkas ku shareeray iyadoo oo ay dadku arintaas ay aad uga qayliyeen balse tan waxay ka mid tahay caqabadaha waaweyn iyo waliba khasaaraha xooggan ee soo gaaray shacabka magaalada Hargeysa daawadayaal haddaan dib inuu xasuusiyo dabkani waxa uu ka kacay suuqa xudunta ganacsiga ee Soomaaliland ee lagu magacaabo Waaheen dabka waxa uu ka kacay suuqa ugu weyn ee magaalada Hargeysa ama goobaha loo yaqaan Talisomta ilaa iyo Samtelka ilaa iyo tiyaatarka agtiisa suuqa xudunta ee magaalada Hargeysa ayuu dabkani ka kacay waxa uu saameeyay guud ahaanba suuqaasi oo ah midka lagu iibiyo bacadlayaasha ugu waaweyn ay ku yaalaan isla markaana lagu gado adeegyada bagaashka suuqani waxa uu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa isla markaana waxa lagu magacaabaa xudunta ganacsiga ee magaalada Hargeysa dadka inta badan suuqan ku ganacsada waxa halkan ku yaala shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiga Soomaaliland kuwa adeegyada tiknoolajiyada bixiya iyo isgaarsiinta ee magaalada Hargeysa waxa ku yaala shirkadaha waaweyn sida Talisom Samtel iyo waliba waxa ku yaala shirkadaha kale ee bixiya adeegyada tiknoolajiyada ee moobilada iyo guud ahaanba waxa suuqani u yahay xudunta magaalada Hargeysa ee ganacsiga waxa ku yaala halkan bacadlayaasha ugu waaweyn ee dharka iibiya sidoo kale waa suuqa ay waratada ku sugan tahay ama dadka loo yaqaan dadka waratada ah ee ganacsiga yaryar ku iibiya wadooyinka hareeraheeda waa meesha ugu weyn ay ku yaalo waxa xusud mudan in suuqu uu 8 habeenimo ilaa iyo 11 habeenimo ee saacada bariga Afrika ama geeska Afrika guud ahaan magaalada Hargeysa uu suuqaasi yahay kan ugu dambeeya ee laga rawaxo waa suuqa ugu shacbiyada badan ama uu guud ahaanba ilaa 12 habeenimo suuqani waa barta laga helayo adeeg kasta oo loo baahdo oo dadku ay soo jeedaan inta badan dadka waratada ama wadada hareeraheeda wax ku iibiya waxa ay sameeyaan in ay ka rawaxaan wixii loo gaaro 10 habeenimo ilaa iyo 9 habeenimo balse waxa xusud mudan in ay dadku ay kaga tagaan alaabaha ay iibiyaan iyo adeegyadooda wadada hareeraheeda iyaga oo halkaasi ku rafaca dabkana waxa uu soo gaaray xilli ay dadka qaarna rawaxayeen qaarna ay doonayeen in ay rawaxaan balse ay inta badan uu suuqu si caadi ah u kala socday taasoo oo sabab u noqotay in uu dabku mid noqdo mid aad u xoog badan dadkuna ay iskaga cararaan kuwii aan tamarta u lahayn inay dabkaasi wax ka damiyaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa caawa waa kuwa mashquul badan uu ka jiro isla markaana aagaas dadkii deganaa iyo dadkii danyarta iyo guud ahaanba xaafadihii halkaas ka dhawaa ayaa noqday kuwa qaxay oo iskaga guuray aagaasi iyaga oo aad ugu soo qaxaya xaafadaha kale ee kala duwan ee magaalada Hargeysa gaadiidka ayaa ka soo tagay aagaasi waxa ayna wadooyinka kale ee magaalada Hargeysa ay noqdeen kuwo ay aad u mashquul badan iyadoo taasina ay caqabad kale ku sii noqotay in gaadiidka gaarsiinaya damiska halkaasi ee biyaha u gargaarka dabkaasi ku daminaya ay noqdaan kuwo aad iyo aad ay caqabad ay ka soo wajahda mashquulka ka jira wadooyinka magaalada Hargeysa dabku waxa uu muuqdaa mid hadda ka sii daraya iyadoo oo ay qaraxyo waaweyn ay baxayaan kuwaas oo u muuqdo inuu dabku marka ka dambayso uu gaariyo goobo shidaalka lagu iibiyo dabku hadda waxa uu noqday mid ka sii daray xaaladda iyadoo aan la maqlayo qaraxyo waaweyn kuwaas oo u muuqdo inuu dabku uu ku dhacayo goobaha lagu iibiyo waxyaabaha soor kale sida shidaalka iyo wixii la mid ah taas oo sababi karta inuu dabku marka ka dambayso uu ka sii daro isagoo oo soo dami lahaa waxaad maqlaysaan qaraxyo waaweyn oo baxaya iyo uurada dabka oo cirka isku shareeraysa dabku waxa uu ka kacay suuqa ugu weyn ee xudunta ganacsiga magaalada Hargeysa ee Waaheen dabku waxa uu noqday mid aad uga sii daray hadda waxa uu ku beegmay goob shidaal sida aan dareemayno
waxa uu dabku ku beegmay goob shidaalka lagu iibiyo taasoo sababi karta in uu dabku ka sii daro. Hargeysa caawa waxay u baahan tahay ducada dadka muslimiinta ah iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyadoo xaalad adag ay halkaas ka jirto. hadda waxaa soo gaaray Khalid Fodhaadhi oo isaguna intii aan halkan ku sugnayn dadaal ku bixinayay sidii uu u heli lahaa xuduudo kala duwan oo ku saabsan kuwa dawladda hoose iyo waliba عبد الرشيد آديات بعض ما هالسنتهاي المجالات سوماليلاند عاصمة هرقيسة عاو waxay u tahay xaalad aad u adag oo kala yaaca waxa gubanaya suuqa ugu weyn ee Soomaaliland ee waaheen sida muuqata xidhiidho kala duwan oo la sameeyay qaybaha kala duwan ee dawladda maayirka caasimadda Hargeysa gaar ahaan xubnaha dawladda hoose Hargeysa ciidamada debdemiska dhamaantood xaalad ay ku jawaabi karaan kuma jiraan waxa muuqanaysa in dhamaantood ay gurmad ku jiraan way adag tahay inaad hesho xog rasmi oo ku saabsan sida ay hadda wax u socdaan laakiin indhihiina ayaa idin macalina wax kasta waa kuwa aad ay u adag tahay in laga war helo sida ay wax isku beddelayaan daqiiqad walba dadku waa u faafayaa ciidamada kala duwan wararka aan ka helay hadda goor dhaweyd suuqa gubanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamo kala duwan la geeyay si ay amniga goobta u sugaan waliba dadku shacabka ah qaarkood markay xaaladahan oo kale la soo daristo way anfariiraan waxa dhacday in naftooda halis geliyaan marka dawladdu waxay isku dayday inay ciidamo badan geyso halkaasi qaar badan amniga ay ilaaliyaan marka way adag tahay in la helo mas'uul dawladeed oo caaw oo kale ku warrama maadaama xaaladan ay tahay mid saameynaysa qof kasta madax iyo ilaa majaba ilaa hadda dawladdu kamay hadal oo war rasmi ah kamay soo saarin dhibaatadu inta ay leegtahay madaxweynuhu shacabka lama hadal maayirka caasimaddu ma hadal laakiin dhammaantood inay gurmad ku jiraan baa loo badinaya oo ay xaaladani eegayaan sida ay ku dambayn doonto waa xaalad aad u adag runtii caawana dadku waxay aad ugu dhegtaagayeen wararka ku saabsan rabadaanta oo ay dadka qaarna lahaayeen waa rabadaan amaba ma aha inkastoo wadamada dunida qaarkood sida waddanka Sacuudiga caawa Britoola laga soomayo Soomaaliland waxay ku dhawaaqday inaanay ahayn bishii rabadaan bari hase ahaatee musiibadan halkan ka socota caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxay noqotay mid dhammaan bedesha wararkii muhiimka ahaa ee dadku hadal hayeen xaaladuna waa mid marka ka sii daraysa saacado ka hor markii aanu live-ka bartan ka soo galnay hadda waxaan eegayay muddada aanu live-ka ku jirnay waxay ahayd ilaa hadda muddo saacada dabku aad buu u koobnaa runtii dabku aad buu u koobnaa laakiin sida muuqanaysa dabku marka ka sii dambaysa waa mid sii kordhaya oo sii fidaya kiiloomitir ayuu hadda dabku maraya waa dab ka bilowday guri kaliya waa dab ka bilowday hal dukaan oo kaliya laakiin hadda kiiloomitiro ayuu dabku maraya waxa suuqa weyn ku yaala sidaad arkaysaan aad maqlaysaanna debdemiskii ayaa weli ku sii socda oo waxa muuqanaysa in biyaha ay isticmaalayaan iyo saadka ay u haystaan awoodda ay haystaan ciidamada debdemisku inay marka ka dambaysa ay ka yaraanayso haddana ay dib u soo qaadanayaan biyo kala duwan oo booyadaha gaadiidka debdemisku ayaga laftarkooda isku dayayaan in ay biyaha kororsadaan marka wararka ku saabsan dabkaasi marka ka dambaysa waan idin sii socodsiin doonaa wixii warare ee ku saabsanna halkan ayaa toos uga socon doontaan haddii Ilaahay dhaahdo waxaan rajaynaynaa inaad u soo ducayn doontaan shacabka Hargeysa oo caawa u tahay habeen adag oo madow runtii suuqani waa suuq aad nolosha dadka shacabka Soomaaliland ay ku tiirsan yihiin intooda badani dhawaqa aad maqlaysaan maaha xabado iyo rasaas laakiin waxa qarxaya waxa weeye alaabihii suuqa yaalay waa agabkii yaalay waa dhammaan waxyaabihii mataqaana ay ahayd in laga ilaaliyo dabka ayaa qaraxyo sameynaya dabcan waatay Khalid haddii bal aad intii aad maqnayd aad wax xogagaale ama wararkii ugu dambeeyay aad soo baadhay bal waxaad nooga warantaa haddii ay jiraan dabkan waxa xudunta dabkan waxa sababay haddii aad wax wara ka bixiso oo aad bal raadisay dabkani ma koronto ka kacay mise dab caadi oo si caadi u kacay buu ahaa dabkan maxaad u malaynaysaa inuu u kacay ama maxay wararku sheegayaan عبد الرشيد واد ما سنتهاي لما شيء كرو waxa rasmiga ah ee uu dabkani ka bilowday oo waa musiibo sida hadda muuqata dabkani meel uu ka bilowday iyo meel uu ku dhamaaday la hadda ma laha balse maadaama dawladuna war rasmi ah kamay soo saarin ciidanka debdemiska iyaga laftarkoodu gurmad bay ku jiraan isku madayayaan in ay war buuxa ku siiyaan marka xaaladan laga gudbo ayaa la garan karaa maxaa keenay maxaa sababay laakiin sida muuqata suuqa weyn ee Hargeysa dadku waxay aad ugu aaneynayaan arrinta ugu adag ee caawa keentay inuu dabkani sidan u fido waxa weeye in suuqaasi aanu lahayn wadooyin waaweyn oo ay maraan gaadiidka la dagaalamo dabka ee debdemisku
gaadiidka dabdamisku ma helaan inta badan goobo ay uga gudbaan suuqa haddii uu dab ka kaco meherad ka mid ah marka dhibaatada ugu badan waxa weeye suuqa oo ah suuq isku rarana oo cidhiidhiya oo ay adag tahay inay si fudud u galaan ciidamada kala duwan ee dabdamiska Somaliland dhibaataduna caawa halkan ayay ka muuqataa waxa in badan taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland waxa uu ku taliyay oo uu soo jeediyay in la baneeyo wadooyinkii ay ahayd in ay maraan gaadiidka kala duwan ee ciidanka dabdamiska Somaliland tani waa musiibo caawa dabkan oo kale hadda ka hor waqti ma ugu dambeysay oo kaco sidoo kalena saameyntii uu yeeshay iyo bal cabdirashiid waad mahadsan tahay weligeed Somaliland iyo Hargeysa dabkani oo kale kama kicin caasimadda Somaliland Hargeysa waa dabkii ugu weynaa ee dhibaato inta la gaarsiiya shacabkeeda waa dabkii ugu baaxadda weynaa balse ma aha markii ugu horeysay suuqa Waaheen oo ah suuqa ugu weyn caasimadda Hargeysa oo dab ka kaco dabcan dhowr jeer oo kala duwan dab uu ka kacay in badan buu dab ka kacay laakiin musiibadu sidan marnaba ma noqon musiibadu intan ma gaadhin waxaase muuqanaysa in caawa waxa dhacaya ay ka weyn tahay wixii la xallin karayay waxa muuqanaysa in wax aad u weyn caawa halkan ay ka dhacayaan waxa aad arkaysaa in weli oo dhawaqa dhagahayaga soo gaadhaysa ay tahay in ay qarxayaan agabkii halkan yaalay oo dhibaatadu ay halkaasi aad ka maqlayso waxa aanu arkaynaa oo urta aan dareemaynaa in qiica bartaasi ka imanaya holaca naga dambeeya wuxuu muujinayaa in marba mar ka dambaysa ay sii fidayso dhibaatadu dhawaqa gaadiidka ambalaaska iyo dhawaqa gaadiidka mataqaanaa hoonka gaadiidka dabdamiska ayaad ka maqlaysaa afarta beenijaho ee caasimadda Somaliland Hargeysa wixii wararo ee ku saabsan xaaladan cakran ee uu sababay dabka ka kacay bartamaha suuqa caasimadda Somaliland Hargeysa insha Allah waan idin la socodsiin doonaa haddii la saacadba saacad sikin haddii la haydhahdo waa tay Khalid aad iyo aad baa u mahadsantahay dabka oo u muuqday markii hore inuu ahaa mid soo gamaaray ama soo yaraaday balse muddadii ugu dambeysay dabku wuxuu noqday mid xaaladda ka sii daraysa taasoo ay u muuqato inuu dabkaasi gaadhay goobaha lagu iibiyo shiidaalka iyo waxyaabaha sababi kara inuu dabku sii xoogaysto waxaa la filayaa in ay maamulka dawladda hoose iyo guud ahaanba dawladdu ay la hadlaan shacabka sheegaanna sababta ugu weyn ee dabkani dhalisay marka xaaladdan haddii lagu guulaysto saacadaha soo aadan in markaasi kadib saxaafadda ay la hadlaan islamarkaana ay sheegaan wixii dabkani sababay masiibadani ay ka kacday caawa daawadayaal sidaad arkaysaanba weli dhibaatada dabku waa mid taagan waxa aana dareemaysaa inuu dabku yahay midba marka kasii dambaysa kusii fidaya suuqa weyn ee Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa dabka runtii hadda waxaa la dareemayaa in dadaalku yahay mid xoogan oo ay ciidamada dabdamisku isku dayayaan sidii ay u soo gabagabeyn lahaayeen howlgalkooda ku saabsan soo afjarista dhibaatadan uu dabku keenay waxaana muuqanaysaa in hadda ay isku dayayaan sidii ay xaaladda u xakameyn lahaayeen dabka balse dabkani waa mid aad iyo aad u xoog badan waxaana intii aan isku dayay in aan xidhiidho kala duwan la sameeyo saraakiisha kala duwan ee hadda goobta ku sugan goobta hadda dhibaatadu ay ka dhacayso waxaana jirta in ciidamadii kala duwanaa lagu daadiyey suuqa weyn ee Waaheen ilaa hadda dawladdu war rasmiya kama soo saarin dhibaatada dabkan iyo ilaa hadda baaxadiisu inta ay leeg tahay balse waxa muuqanaysa inuu yahay runtii dabku inuu yahay mid aad iyo aad u halis badan ciidamada dabdamiska ayaa gaadiidka dabdamiska ayaa hadda hoosteeda maraya saad arkaysaanba dabdamisku marba marka ka dambaysa wuxuu isku dayayaa inuu la tacaalo xaaladan halista ah ee caawa ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland daawadayaal caawa Hargeysa waxa ay u tahay habeen madow oo mugdi ah caawa waa habeen ay gubanayso xuduntii magaalada Hargeysa caawa waa habeen ay gubanayso ubuucdii magaalada Hargeysa waayo halkani waxay ahayd halka ay ka quutaan amaba ay noloshooda ka maareeyaan boqolaal danyara boqolaal shacaba malaayiin dad ku dhow dad kumaan kun ah ayaa halka noloshooda ka maareyn jiray balse caawa xaaladdu waa ay ka duwan tahay habeenadii hore caawa waa habeen aanay Hargeysa seexanahayn caawa habeen ay muujinayso musiibada caawa Hargeysa ka taagan inay tahay mid aad iyo aad u weyn
hadda saacadda Afrikada bari waxa ay taagan tahay amaba ay maraysaa 11 habeenimo 11 habeenimo dabkani waxa uu biloomay xilli fiidkiya bacda al-maghribka amaba waqtigii maghribka amaba cashaay iyo maghrib xilliyadaas ayaa uu bilowday hadda saacad waxa ay maraysaa 11 habeenimo haddana waxa muuqanaysa weli musiibada dabku inay tahay mid taagan weli musiibada dabku inay tahay mid sii faafaysa mid sii kordhaysa waa dab saacada soconayay oo musiibadiisu ay tahay weli mid taagan waxaan u duceeyaa Hargeysa daawadayaal sidaad arkaysaan baa dhibaatada ka taagan halkan Hargeysa waxa ay tahay mid weli taagan daawadayaal sidaad arkaysaan baa dab ayaa weli ka kacay oo weliba ka taagan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland gaar ahaan suuqa halbowlaha ah ee Waaheen halka uu dabku ka bilowday waa suuqa halbowlaha ee Waaheen balse waxa muuqanaysa qaybaha kala duwan ee suuqa weyn in uu ku faafayo dabku waxa suuqan inta badan lagu iibiyaa amaba ka ganacsada hiliblaha dadka mataqana khudradleyda dadka dharka iibiya qaybaha kala duwan haday tahay qalabka dhismayaasha qalabka guryaha qalab wax kasta oo Hargeysa laga isticmaalo waa suuqa laga keeno suuqa caawa gubanaya waa suuqa nolosha Hargeysa ay ku xidhnayd waa suuqa nolosha Hargeysa inta badan dadkeedu ay ka maareeyaan balse caawa xaaladiisu waa habeen madow weli holaca iyo fiditaanka dabku waa mid taagan waxaana muuqanaysaa in weli aan xaaladdu ay weli tahay mid aad u adag Hargeysa way gubanaysaa waxaa muuqanaysaa in caasimadda Hargeysa ay tahay mid caawa aad iyo aad habeen madow ay u tahay mid gubanaysa daawadayaal waxa aan hadda maqlayaa waa dhawaqa wax u eeg alaabihii dabka laga ilaalin jiray oo ahayd in aan dabka loo dhaweyn oo iyaga laftarkoodu sameynaya sanqar aad u sarreysa oo qarax oo kala ah iyo olol waliba aad u daran marba marka ka dambaysa dabku waa mid ka sii daraya holaca ayaad arkaysaa qiiqa ayaad arkaysaa balse ciidamada dabdamiska Soomaaliland waa kuwa marba marka ka sii dambaysa isku dayaya inay xaaladda xakameeyaan sida aan la wada soconno Soomaaliland waa dawladda kaliya ee leh ciidan dabdamis oo ka shaqeeya magaalo kasta ciidan dabdamis oo sida ciidan u tababaran sida ay tahay in loola tacaalo amaba loola dagaalamo khatarta dabka dawladaha ka jira Afrika way yar tahay dawlad iyadu haysata ciidamo u gaara dabka marka laga soo tago in caasimadaha iyo magaalooyinka waaweynba ay leeyihiin hay'ad dabka loogu talagalay balse Soomaaliland waxa ka aasaasan oo sanadkii 2014 laga sameeyay hay'adda dabdamiska amaba ciidamada qaranka ee dabdamiska ciidamada qaranka ee dabdamisku waa kuwa ay ahayd shaqadooda waa kuwa hadda ku hawlan hawshan
waana ciidamo aad u tababaran runtii balse caawa waxa halkan ka dhacay waxa ay noqdeen arrin ay xallin kari waayeen arrin aad faraha uga baxday daawadayaal weli waxaa gubanaysa caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaa gubanaya suuqii ugu weynaa Hargeysa waxaa gubanaya ubcdii Hargeysa waxaa gubanaya mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan marka la eego dhanka nolosha dadka ku nool caasimadda Hargeysa halkii nolosha Hargeysa laga maareyn jiray ayaa gubanaysa waxa uu dabku ka kacay meel ay ku tiirsan tahay noloshooda halka milyan ee ku nool caasimadda Hargeysa dadka halka milyan kor u dhaafaya ee ku nool Hargeysa halkii ay ku tiirsaneed noloshooda inta badan ayaa gubanaysa caawa daawadayaal waxaa gubanaya suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee loo yaqaan suuqa Waaheen suuqa weyn ee Waaheen ayaa gubanaya saacadu hadda waa 12 iyo 7 daqiiqo saacada Afrikada bari waa 12 iyo 7 daqiiqo marka loo eego xilliga Hargeysa waa xilli dambe marka loo eego xilliga Hargeysa waa xilli dambe hase ahaatee caawa Hargeysa ma hurdo caawa Hargeysa ma seexan caawa Hargeysa waxa ay la tacaalaysaa oo ay doonaysaa in ay damiso amaba ay baqtiiso dabkan saameeyay suuqii ugu weynaa Soomaaliland booyadaha biyaha ayaa iyaga laftarkooda gurmadka geysanaya oo caawa meel kasta laga soo kaxeeyay oo cararaya oo isku dayaya inay qayb ka noqdaan in ay la tacaalaan xaaladda dabka ee ka taagan Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa daawadayaal sida muuqata hadda waxa aad moodaa in uu dabku intii hore ka soo yaraanayo oo la tacaalistiisuna ay aad u korodhay awood badanna la isku geeyay dabku hadda marka laga soo tago qiiqa iyo uurada baxaysa markii hore waxa uu ahaa mid si xooggan u fidaya balse daawadayaal warka farxadda leh waxa uu yahay in dabka hadda aad moodo sida aanu dareemayno ababa aanu arki karno inuu yahay mid intii hore ka soo yaraanaya oo la isku dayayo in hal meel la isku geeyo balse haddana dabku waa cadow oo mar walba waa mid dagaal ku jira oo ay adag tahay in si fudud looga guuleysto واتهاي داوديال هدا waxaa ila jooga Axmed Cabdi Xasan Axmed Karaama oo kamid ah dhalinyarada caasimadda Hargeysa oo dabcan isaga laftarkiisu isku dayay in uu tago suuqa balse aan ay suura galin maadaama musiibadu ay tahay mid dadkii oo dhan ay iskugu soo wada xoomeen Axmed soo dhawow suuqii Hargeysa ayaa caawa gubanaya suuqan Waaheen maxaad ka taqaanaa halidow caawa Hargeysa waxa uu tahay habeen aad runtii murugo badan magaalada Hargeysa suuqay joogtaa cid kasta waxay qaban kartaa qabanaysaa ha noqdaan dadka booyadaha waday ha noqdaan dadka shacabka ugu yaraan dadku inay la dareemaan maanta waxa ka jira suuqii Waaheen ee lagu tiirsanaa malaayiin qof oo maaragtay ka shaqeysta suuqa Waaheen waa suuq runtii guun ah yaraanteeni Khaalido waad garanaysaa waa halkii maryaha lagu soo iibin jiray bacdayaasha waa halkii aan mataqaanaa xilliyada farxadda aan maryaha ka iibsan jirnay taariikh weyn buu ku leeyahay magaalada Hargeysa runtii aad baan uga xumahay maanta waxa ka dhacay waxay tusaale u tahay in dadka meesha degan ay ku tusaale qaataan dabku inuu yahay wax markii mar walba la darsaya xaaladooda inay hagaajiyaan
maxay ahayd waddooyinkii loo soo marayey maanta magaalada hargeysa runtii aad iyo aad bay u tiiraayaysan tahay. axmed waad mahadsan tahay waxaad tahay nin dhallinyaraa jaamacaddana dhaqaalaha ka bartay sida igu maqaala ah dhaqaalo badan baa halkan ku burburay oo dhibaato badan baa taagan oo dabku waxa uu saameeyey waa ilihii dhaqaalaha waa goob ka mida suuqii ugu weynaa Somaliland saameyn caynkii nolosha dadka ku yeelanaya xaaladani runtii Khaalidow anigu inta imkaan soo socday dad badan baan la sheekaysanayay dadkaasi waxay dadkii ku noolaa ka helaya mataqaanaa saaqada ilaahay soo marinayay inay wax ka cunaan runtii dadkaasi ilaa Britol waxa laga yaabaa in dhaqaaluhu hoos u dhaco waayo dad fara badan baa ku tiirsanaa dhaqaalaha suuqa waaheen ka wax soo iibinaya ka laga sii iibinayo ka sii iibsanaya intuu waxa ku tiirsanaa suuqa runtii dhaqaalaha aad buu saameyn doonaa insha Allah laakiin waxaan rajaynayaa in dabka ilaa hadda socda ee sii damaya in si farxad leh uu soo gabagaboobo runtii maanta waa maalin aad caawa habeen aad iyo aad runtii magaalada Hargeysa aad iyo aad ugu xun waxaan rajaynayaa maxay haday reer Hargeysa ay la tacaalaan oo ay soo gabagabeeyaan dabkaasi aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal sidaad arki kartaan booyadaha biyaha ayaa isku dayaya in ay gurmadka fidiyaan booyadaha biyaha caasimadda Hargeysa waxay caan ku tahay waa booyadaha biyaha oo qaybo ka mid ah Hargeysa inta badan ma helaan biyaha qasabada qaybo ka mid ah Hargeysa waxa u dhaamiya waa biyaha booyado ka keena duleedka magaalada Hargeysa ceelalka qodan caawase ma waraabinayaan shacabka caasimadda Hargeysa waxa ay isku dayayaan in ay baqtiyaan dabka iyo musiibada caawa ka jirta iyaga oo biyaha la gaadhaya goobaha looga baahan yahay ciidamada dabdamiska ayaa u baahan iyaga laftarkooda ayaa isku dayaya inay xaaladda la tacaalaan booyadaha biyaha xaaladdu waxa ay muujinaysaa inay marka ka sii dambaysa ay ka sii darayso booyadaha biyaha dhawaqa aad maqlaysaan gaadiidka aad maqlaysaan hoonkooda amaba mataqaanaa aad maqlaysaan waa booyadaha biyaha caasimadda Hargeysa u dhaamiya oo iyagu doonaya inay gaadhaan goobta uu dabka ka holcayo booyadaha biyaha ayaa gurmadka qayb ka ah daawadayaal waxaa gubanaya waa suuqii ugu weynaa Hargeysa caasimadda Somaliland ee waaheen waa suuq ay ku xidhan yihiin shacab kumanaan kun kor u dhaafaya kuwaasi oo noloshooda iyo quutul daroorigooda halkan kala soo baxaa subax walba xilli walba iyo mataqaanaa habeen walba caawase waa habeen madow oo uu gubanayo suuqii ugu weynaa Somaliland daawadayaal weli halkaad naga daawanaysaan waa magaalada Hargeysa suuqeedii weynaa oo gubanaya suuqii waaheen waa suuqa ugu weyn Somaliland waa suuqa ugu weyn caasimadda Hargeysa waa suuq ay ku xidhan yihiin dad shacab ah oo 1 milyan kor u dhaafaya Hargeysa dadka ku nool waa suuq ay u adeeg doontaan subax walba saacadu marka ay tahay subax walba salaada hore waxa halkan ku jarmaada kumanaan kun oo shacab amaba boqolaal kun oo shacab kuwaasi oo iyagu u nolol doonta amaba u arsaaqa doonta suuqan hooyooyin iyagu hilibka ka shaqeeya hooyooyin qudaarta iibiya hooyooyin bacalayaasha ka shaqeeya aabbayaal iyagu bacalayaasha jooga aabbayaal ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee suuqa Hargeysa kuwaasi oo ganacsiga ku leh ayaa subax walba ku jarmaada oo noloshooda ubadkooda bartan kaga maareeya balse caawa xaaladdu sidaasi way ka duwan tahay caawa suuqa Hargeysa oo ah suuq inta badan aan lahayn wadooyin si sahal ah ay u gali karaan gaadiidka dabdamisku waa mid gubanaya
daawadayaal waxa gubanaya waa suuqii ugu weynaa caasimadda Hargeysa ee Somaliland waa suuqii Waaheen daawadayaal waxa gubanaya waa suuqii ugu weynaa Hargeysa muddo saacadaha ayuu dabkan socdaa waa ilaa iyo 7 fiidnimo ee caawa dabkani ayaa u bilowday sida muuqatana saacadu hadda waa 11 habeenimo 11 habeenimo iyo rubuc ayay saacadu sii cagacageynaysaa xilliga Hargeysa waa xilli dambe marka loo eego Hargeysa xilliyadan oo kala suuqani waxa uu ahaa mid xiran oo aanay cidi dhex socon oo dadku ay ka kala rawaxaan balse caawa dhammaan dadkii suuqan ku ganacsan jiray dadkii ka adeegan jiray dhammaantood agagaarka suuqa ayay joogaan iyagoo xaaladdan ay noqotay mid faraha ka sii baxaysa oo marba marka ka sii dambaysa oo dabku ku faafayo qaybaha kala duwan ee suuqa daawadayaal sidaad arkaysaan baa wali waxa gubanaya suuqii ugu weynaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee Waaheen suuqa ugu weyn suuqyada Somaliland wararka aanu helayna waxay sheegayaan inaanay wali dawladda Somaliland war rasmi ah ka soo saarin musiibadan caawa ka taagan magaalada Hargeysa madaxda iyo waliba ciidamada kala duwan ee Somaliland waxay heegan ugu jiraan sidii xaaladda loo xakameyn lahaa oo dabkan loola dagaalami lahaa ilaa hadda war rasmi ah laga ma hayo waxa dabkan keenay iyo sida uu ku dhacay inta badan marka xaaladahan oo kale ay dhacaan ama dababku ay dhacaan cidda warka ugu dambeeya laga sugo waa ciidamada dabdamiska Somaliland oo iyagu shacabka u sheega dhibaatada dabkaasi ay ka dhalatay iyo sida ay ku timid iyo khasaaraha uu geystay balse wali ciidamadu war rasmi ah may bixinin maadaama wali ay taagan tahay xaaladda dabku oo aan dabkii ilaa hadda laga adkaanin oo aan la xakameyn amaba aan la baqtin وهجاج داود يال وردك دجا وهذا صار دعوة وحوشية عاصمة دولة هوسة عاصمة هرجيسة وحي دمان شعب كذا وجوب بعضي قف كسته أوله بويد بتري وهذا كسر بحي دولة هوسة عاصمة هرجيسة وحوشية قف كسته أوله بويد أما بويد بيها لغو شو إنه يمادا يجوب بعضي سوق وين واهن سوق قيب قاتو وليبا متقانعي ان حالتان عكراني هدا كتاغن سوق وين واهن warkan waxa lagu soo daabacay bogga Facebook ee dawladda hoose caasimadda Hargeysa waa warka kaliya ilaa hadda dawladda qaybaha kala duwan ee dawladda Somaliland waxay dawladda hoose ugu baaqaysaa shacabkeeda inay kala qayb galaan samata bixinta xaaladan musiibada ah ee hadda ka taagan suuqa weyn ee Waaheen waana warka kaliya ilaa hadda ay dawladdu soo saartay ilaa hadda dawladdu si rasmi ah uga warbixin sida ay wax u socdaan iyo halkay wax marinayaan balse shacabka waxay ugu baaqaysaa inay kala qayb galaan gurmadka iyo waliba samata bixinta baqtiinta musiibada dabka ee caawa ka taagan suuqa weyn ee Waaheen wixii warare ee ku saabsan xaaladda dabkana halkan ayaan si toos ah insha Allah hadii Ilaahay dhaahdo idin kala socodsiin doonaa haddii aan idiin akhriyo warka ka soo baxay dawladda hoose caasimadda Hargeysa qoraal ahaan waxa uu u dhigan yahay ogeysiis qof kasta oo muwaadin ah isla markaana leh booyad ama cagacagaf
waxaanu ka codsanaynaa inuu si degdeg ah u yimaado suuqa Hargeysa si uu uga qayb qaato samata bixinta hantida shacabka ku gubanaysa ee suuqa sidoo kale waxaanu shacabka soo buux dhaafiyay suuqa ka codsanaynaa in ay baneeyaan wadooyinka waa warkii ka soo baxay dawladda hoose caasimadda Hargeysa ilaahay mahadi hadda waxa muuqanaysa in uu yaraaday holecii amaba dabkii xooganaa ka baxayay suuqa waxaana muuqanaysa in gargaarku uu aad u xoogaystay dawladduna ay ugu baaqayso dadka leh cagafyada iyo booyaduhuba in ay kala qayb galaan gurmadka loogu jiro bakhtiinta dabka dawladdu waxa ay shacabka ugu baaqday in ay baneeyaan wadooyinka sidoo kalena ay ka baxaan suuqa si xaaladan ay ciidamada iyo dadka gurmadka fidinayaaba ay ula tacaalaan xildhibaan Axmed Nuur Guruujo oo kamid ah golaha wakiilada Soomaaliland oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu yiri caawa waan ilmeeyay musiibada Hargeysa ka dhacday inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun وحلبان كترسن قلها وكيلة سوماليلاند حلبان أحمد نور جروجي قرالو صادق برتيس فيسبوك أو كجاه الله يوم مصيبة عاو هرجيسة كتاجن أدبك وحو كيري عاو وان المي مصيبة هرجيسة كدعدي إنا لله وإنا إليه راجعون daawadayaal wargor dhaweed ka soo baxay dawladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay ku sheegtay in qof kasta oo leh booyad ama cagaf inuu yimaado suuqa weyn ee magaalada Hargeysa si loo badbaadiyo suuqa maadaama uu gubanayo sidoo kale dadka shacabka waxay ugu baaqday inay wadooyinka baneeyaan maadaama uu gurmad aad u fara badan uu ka jiro dadka waxay ugu baaqday qof kasta oo cagaf leh ama booyada biyaha leh inuu ka qayb galo gurmadka dadka kalena waxay ugu baaqday shacabka ah inay baneeyaan wadooyinka laga soo galo ee suuqa weyn ee waaheen sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo dareenkooda ku cabiraya baraha bulshada waxa ay muujinayaan inay tahay xaalad aad iyo aad u murugo badan caawa xaaladda ka taagan magaalada Hargeysa gaar ahaan suuqa weyn ee waaheen oo suuqa ugu weyn Soomaaliland daawadayaal sidaad arkaysaan ba xaaladda dabku waxa aad moodaa in dadaal xoogan la isugu gudageeyay oo aad u sii yaraanayo hadda waxa muuqanaysa in gurmadku uu batay taasina ay keentay dadaalkii iyo muruqii iyo xoogii la isku geeyay inuu dabku yaraado waxa muuqanaysa in gurmadku marba ka sii dambaysa uu sii kordhayo isla markaana dabku uu yaraanayo waxa muuqanaysa dabku inuu yaraanayo waa war farxad leh waxa muuqanaysa inuu dabku yaraanayo waayo markii hore dabku waxa uu ahaa mid si xawliya u fidaya balse hadda dabka in la xakameeyay ayaa muuqata ma fidayo dabka hadda waxa muuqanaysa in la xakameeyay dabka maadaama gurmad baaxad leh ay sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ciidamada qaranka iyo waliba laamaha kala duwan ee dawladda Soomaaliland daawadayaal caawa waxa gubanaya suuqii ugu weynaa caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ee waaheen dabcan aad iyo aad ayaan